قدوميها مامولك الدقمد واجد محمد معلي يوسف يولي بسكور ماري غار كمدي حروما عفمادك الدقمد واجد والبساسوك والسيدة حروما هو يدي للانك الدقمد واجد ولي بانو سنكور قرائي باهيو عفمادك حلوان كجرة الدقمد ولي بانو كوهلي عيبو غسيس قدومك حينك كوهتا الدقمد دكتر مختار أحمد حسن أودير إيو حلوان قردوبة ولي بانو مسؤولين تيو إسحق وريس كسابسن حالدو عافيماتك لوال لذينا شغالو عافيماتك هول قلو الدقمدة ولي بانو يو إنشاقنا مسؤولين تينا قاود بين إيو دهاي ستديغانك تاسيو لحريرتي هرموك ودوينك تاسو لواتوينك إيه بقاندة إيو هويوينك للانك إيه بايدا قاتر لانا إينا والاختار مقامنا داوينك نيشال يرهين قلبك ميليال ميليال walaa geek iska filana oo qabna ilaahay awoore male kistoon hays noomeel raaya meera raay walka wadna walka wadawkina maneen dadan raay niisam hawaysan ahantiin wal qalb dhimaastaran helna madaxweynaha konfur galbeed abdis maxamed nafsa kareen madis furaay oo si badan jeesini in sheegni in xarunta ida walanka baahanna haddana meera raay maadaama adeena kooyti xilbanaane mayba fadaana in cabashadii taana oo hormar madaxweynaanka jeesini adeena adeena in roobta oo nil aragayta in cabashada meela raay walni kul qabtaan si oo wadankan hormar degmadan hormarta oo meel raay caafimaad iyo caafimaad iska lahayd kor anagada meel raay shay bar maqamna oo wal ka baarayo bukaanka atinta kooy wal ka baaro maqamna meel ka daawayayna calaamado leey ka daawayayna mahaysan raajta mahaysan meel raay computer oo la saaro hooyada iyo in shay qalloocay in kala oo meel raay mahaysan kiisas badan oo meel raay tobal ku qodob ayna baydhaban refer gareen jarta baydhabadeena ogdo wadada hirinta wal oo meel raay baawr la saaro male diyaaro ayaa madoobeli bilam jarko asbas jarti mootel saaray hooyadii aritay imaan la walaa abaday ka jari meeska dhimaday ana maray jiska ka dhimaday 9 km mooto saddex lugaalay la ka saaro way noo saddex lugaalay sana indimada nabad ka jeesay in kala ilaahay oo ku noo sheeni barshaba meel raay dhibaato meel ku gudeerti intee hadda rafar gareen ilaa meel diiran la maray 28 qof oo kala way 28 qofna barsho oo laadir ata ku dhimadan barshana meel raay qaliin oo beero la ku bii isbitaal miinaga marka intii ma dhibaatoas jara fadiimay fadaanay codsadaanay mar lamaad iyo mar saddexaad loo maray dawladda koonfur galbeed iyo wasaaradda caafimaadka dhamaan inta qusayto oo meel raay yarantan qusayto caafimaadka howl ku leesha qof kulle mayba ku codsadaanay in meel raay isbitaalna leen ka weela si isbitaal rasmi ah degmada ma hela fadiya mar lamaad iyo mar saddexaad codsadaana ma harantan MCA kan degmada wajid ee gudoomiyaha degmada salaam ku dubay fadi ama MCA kan la shaqeeyay fadi haddii hada fadi daawadii hadii hada fadi kumbiyuutaradii hadii hada fadi dalab kale walaal ka baaray sidii shay barad oo kale marka wali kale sheeganaanti oo agabad ku haysa dad ka jirin oo bukaanka ah madal ah sheega inta gaari daaman gaari damar ilaa qaabayo dadna gaari oo ambalaase oo bulshada linki adeego dad ka jirin laa qaada isbitaalka la kashayno marka magaalada oo degme ah isbitaal aan lahayna gaadiid oo ambalaas aan lahayna dhaqaatiir oo kafilan aan lahayna taas waliba waa dhibshay leeto saas dartiya wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya wali ku sidaan degmada weejid iyo sheenta qalabkii lanka baahanay oo dadku xaruntii rooga ka hool galafadeen dadku bukaan socodka la ka daaway fadi ama la kabaar fadi bukaan hadii soo haran habooga koowan tan laha wali jiriid ka ogaado fadi la kabaar fadi hadii wali la helo jiriid ka baar fadi bilin hayno wali magada sameeyay sheekh doola baraat ka mas inda ku abrla inta la ka daaway qof bana adda jiriid ma aan faan tii soo taabashle la ka daaway mas inta la ko hay mas magada duri kaare la ka daaway ma aan faas inta la baaru inta DJ la baaru inta orayto wali madaas urshi ee la hagaajiyo lan baahanyo WHO wasaaradda caafimaadka oo fur galbeed iyo wasaaradda caafimaadka federaalka dad wali mar lamaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku sadaana intii deegaankan mise degmadan weejid lan hada isbitaal oo dadku deegaankan ka filan la ka daaway la ka hanaanay deegaan kasta oo dawladda haysato oo dawladda maamul jarroog isbitaal ku jira isbitaal ka shaqeeyo hay laakiin degmadan isbitaalada diwaan dhiyan inay caafimaadka diwaan dheedey saas darteed madan wale oo sadaanaanti oo dad deegaankan la hela ambalaas la hela dhaqaatiir la hela dhaqtar wayba booqasho inkoynay MCA jada kiyaala degmada weejid
MCA oo degmada ku tirsanoo dhowr MCA a booqashaha ka marnay. Hatana MCA-kan oo wayba kasoo mugnaa qaybtan kalkiyaala wasaaradda caafimaadka. Wayba araga hayna meelan ini oo dhibaato badan oo dhiniga caafimaadka GA ku jira. Yaa araga hayna sa dhakhaatiirta nin sheegan qalab caafimaad inin jarna. Qaybtii shay baaradii oo walla ka baaro inaan la hayna qofkan oo busukoo iyo baaritaan aan baahanyi walwalba aan baahanyi qaybta oo matarna natiiga oo inii hooyooyinka iyadanka rafaasanyi hooyo baadilaa ku qaaday karaatalaha ka qaaday ambalaasan la hayna biladkii oo biyaha deerto naatana la sheenay isbitaal la sheenay naatana meel kale la deersiyo un la hayna oo hatana qaybtii agabka ka filnaayay walaay ka filnaayay lanin hayna dhakhtarka hata wayba nin sheegay ini oo hooyooyin inta lagu qaaday karaato laga qaaday baydhowo hejelan qaaday baydhowo naysiin badare ama kortan 90 kilomitir nin jart 90 kilomitir qof xanuunsan fooladahay gaar dameer laga qaaday karaato laga qaaday meel deer kor isiin badare ama kortan la walbana badare ama koro wayba dhakhaatiirta kala nin sheegana inii dhowr kilomitir 10 kilomitir 15 kilomitir 20 kilomitir boo biyo deeran iska rafaadayaano meela dhibaato ku dhiyahayta kiisaskaas inii mar walba laha gudbiyahay saas dartiye andiraane wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed dowlad goboleedka koonfur galbeed inii oo deegaan ahaan qaybtan degmada Muweejid wasaaradda caafimaadka ilgaar ayaa ka fiirida si degdeg ah lahan deersii walaagii oo gargaare ba laha deersii kor inii laha deersii caafimaad meelan ku jarna bulshima ka dhaga ma korto saas dartiye wayba koosadaane baaq dheerna anka diraane inii si degdeg ah meelan walahan deersii dhibaato badan argahayna booqashiga suubini geeka MCA badan aha marni MCA la kiyaalan qaar way kaleeyna gaaba ka jarna kaleeyin MCA oo gaab ka jaroona dareem korta xaaladis isbitaal biinu ka filan adama leh meelna 45 km baadi qofki lagu shaani qofki inta lagu shaani way waa iyo qofki inta rooga 45 km meelaha ka jiida aan degma ahaan aan tudama markuu saaseeto oo ba askariga dhaawacma dagaal ha galo ninkii adigu ka hay banaanka roog dagaal la galo usha dhaawacma dhaawac shay inta la shaana si emergency ahaan la shaana inii oo wal lagu qabado koro injarna meel gale la gaadawna injarna irkii lay furnaayay diyaarada furnaaytay diyaarada oo inaa ta corona virus iyo sababo jira oo soo hirnaayeen waqtigan hata isku hirinin markan taasiyade yaa way babaq aan ka daraana codsina inoo ka daraana maamulka degmada ena in deegaankan caafimaad degdeg ah lan hela insha Allah way ku rajaynaa in Ilaahay ku jawaabo Cabdullaahi Maxamed Saad Cabdullaafayn Television ka caalamiga ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed degmada Waajid ee gobolka Bakool